qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa si kulul maanta uga hadlay xarig xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya lagu geystay magaalada Muqdisho waxayna ku tilmaameen xarigaas inuu yahay mid sharci darro ah. Shir jiraayad oo ay maanta ku qabteen xildhibaanada hoolka golaha wakiilada ee magaalada Garowe ayaa waxay baaq ku aad in la sii daayo xildhibaankan magaalada Muqdisho 10 casho ku xiran u direen beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyagoo ku baaqay in arrintaas wax laga qabto xildhibaankaasi dib xorriyadiisa loo siiyo. waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadiisii loo soo celiyo mudanaha waxaanu aad uga baqaynaa Soomaaliya gobol walba way wada joogtaa ifsaadka dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ay ku xadgudbeen mudanahaas in uu sameeyo waxyaabo kale oo ka sii foolxun haday dhacaan mas'uuliyadeeda waxa qaadaya cid ka dambeysay Cabdi Barre xarigiis waanu ka xunnahay inay dhacdo wax ka saa'ida xariga asaga hadda loo geystay ma doonayno inaanu sameeyno خلط كسحد وحن داونا يهمين دويد أصدقوا أو إنكريا أجاسمها واحد استدعاء محن قرا جنرال جافو ووليه حرقيس كمان دنبين مرنا وحوليه هاي دنبيو أنا جاي قليو سي شخصيا ويقول حريه nin mudana oo beeshiisi ka soo gudbay oo guddigii ka soo gudbay hadii aan kurooyo khilaafaadka oo u gudbay yaani ma aragtay in loo dhaariyo xilkii yaani loo idmaday in agaasima inta afduubto xukun military ku fushado waxaan u aragnaa wax sharciga yaani ka mamnuuca mana jirto cid fawq qaanuuna cid sharciga ka sarreeyay ma jirto sida daraadeed waxaan nasiib wanaaga in maanta la dooranayo ra'iiskii baarlamaanka kiisku wuxuu weeye waa labo haduu yahay qofka mudane si filahan waa loo dacweyn kan criminal ahaan waa loo dacweyn karaa mid walna procedure loo maro buu leeyahay ninka waxa weeye procedure si filana looma marin mid criminal looma marin waana mudane ka tirsan baarlamaanka waa mudane ka soo gudbay beeshi iyo guddiga khilaafaadka waa mudane ku soo baxay liiska officialka ah markaas looma mari karo inta qof iska xirto waa in markaas procedure loo maro buu leeyahay. hadalkan ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii magaalada Muqdisho lagu xiray xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. علي عبد العزيز هون كيبل تي في مقالة قروي.